bilaabe dadkan baxaya balalinaayo wabayadooda wabayadooda kuwi bilaabe dadkan baxaya balalinaayo wabayadooda wabayadooda kuwi ka bayde badadka lexade duqanta gooyay wababu'ooda bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeed kogaal hoggaankiisa sare golaha dhexe guddida fulinta wakiilna ka ah guddoomiyeyaasha ururka ogaal leeyahay waxaan jeclahay maanta in halkan ku shaaciyo ka mid noqoshada xisbiga kulmiye ee ogaal waxaan jeclahay inaan bulshada Soomaaliland iyo taageerayaasha ogaalba maanta u shaacino in aanu qayb ka nahay dhisitaanka madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga kulmiyaba anigoo in yar ka taabanaya nuxurka heshiiska labada dhinac oo ay goobjoog ka ahaayeen hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye guddoomiyihiisa maxamed kaahin guddoomiye ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka koowaad guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo musharax madaxweynaha Muuse Biixiba iyagoo heshiiskan goobjoog ka wadaha anigoo nuxurka faahfaahinayn oo ka soo qaadanaya qodobo koobkooban waxaanu heshiis wada jir ah ku saxeexnay qodobadan oo koobsanaya nuxurka heshiiska kow hoggaanka labada dhinac waxay ku heshiiyeen in urur siyaasadeedka ogaal si rasmi ah ugu soo biiro xisbiga kulmiye kana qayb noqdo hoggaaminta iyo jaangooynta qorshaha siyaasadeed ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada ee ku mideysan 13 November anigoo nuxurka soo ururinaya sidoo kale waxay ogaal ku yeelan doonaan xisbiga kulmiye baawar buuxa oo ka mid yahay inay guddida fulinta xisbiga ka mid noqdaan kuna yeeshaan tiro kooban oo 3 kubnooda sidoo kale inay ka mid noqdaan golaha dhexe xisbiga kuna yeeshaan 7 xubnood sida ku cad heshiiska 10 xubnood oo guddida fulinta iyo golaha dhexe xisbiga kulmiye isugu jira in urur siyaasadeedka ogaal ku yeesho si dhalinyarada hoggaanka u haysa urur siyaasadeedka ogaal uga mid noqdaan una helaan goob ay masiirkooda siyaasiga kaga soo tacbiri karaan kuna cabiri karaan rabitaankooda siyaasiga iyo isbeddelka dalku u baahan yahay siyaasadooda ku wajahan sidaa awgeed door cad oo siyaasiya ayaanu xisbiga kulmiye iyo mas-uuliyiintiisa halkan kaga saxeexanay inaanu ka mid noqono sidoo kale waxaa qodobadan ka mid ah oo aan dulmarayaa in ay ka mid noqonayaan guddiyada ololaha kaambeynka iyo jaangooynta qorshayaasha siyaasiga ah ee xisbigu leeyahay inay sidoo kale xubnaha ogaal inay ka mid noqon doonaan kuna yeelan doonaan matalaad siyaasiya oo dhab ah xisbiga kulmiye iyo xukuumadda maanta jirta iyo tabariba isagoo heshiisku dheer waxaan taageerayaasha ogaal halkan kaga baaqaynaa in xisbiga kulmiye iyo xukuumaddaba ay qayb weyn ka yihiin rajaynaynana guul siyaasiya iyo madaxweynenimo dhaba oo dalkan ka hana qaata hoggaanka sare urur siyaasadeedka ogaal iyo hoggaanka xisbiga kulmiye ee madasha ku sugan iyo dhammaanba dadka kala duwan ee labada xisbiga kulmiye iyo ururka siyaasadeedka ogaal farxad weyn waxay noo ah tiyo 10-kii bisha August 10-keedii heshiiskani u dhammaystirmay inaan mar kale maanta ku dhawaaqno in ka mid ahaanshaha ururkii ogaal uu ka mid yahay xisbiga kulmiye sidaa ay u sheegtay walaasheerhoodii ururka ogaal wuxuu ku soo biiray xisbiga kulmiye 10-kii bisha August wuxuu khaali waxaanu ku nahay waanu ku noqon oanu ka wada nahay ururka ogaal iyo xisbiga kulmiyeba wada shaqaynta iskaashiga iyo ku soo biiritaanka ogaal uu ku soo biiray xisbiga kulmiye walaasheerhooda hoggaankiisa ururka ogaal iyo dhammaanba taageerayaashii ururka ogaal waxaan uga mahadnaqaynaa go-aanka qiimaha leh ay qaateen inay ka mid noqdaan xisbiga kulmiye waanu u mahadnaqaynaa waanu bogaadinaynaa waxaanu leenahay jazaakum ullaahu khayr
maynaan kala maarmayn ma kala maarno go'aanka aad qaadateen annaguna waanu idin la qaadan waanu idin ku soo dhaweynay waxaynu ku heshiinay go'aamada ay rooda ka akhriday warqada sida ku cad ee warqadan labada dhamma aanu saxeexnay waxaanu leenahay walaashay rooda hal gabin dheer baa soo gashay waxaad ka soo qaaday ururka meel hoosaad ka soo qaaday waxaad soo gaarsiisay meel sare oo doonaysaan inaad ku tartantaan ilaa heer madaxweyne hase yeeshee dalkeenna ayaa u suurto geli weyday sistamkii hawsha u socotay inay u socdaan waxay noqotay in 13 November la galo doorashada madaxweynaha saddexdii xisbi qaran ee hore una ay wada galaan ururadii kalena ay u tartamaan inay noqdaan axsaab go'aanka aad qaadateen inaad xisbigii kulmiye ka mid noqotaan annaga farxad weyn bay noo tahay waxaad nagu soo biirinaysaan cudud weyn iyo xoog weyn iyo cod weyn oo aanu u baahnayn oo aanu tabaynay oo aanaan ka maarmayn waxaan aaminsanahay ku soo biiritaanka ogaal inuu xisbiga kulmiye ay ku soo biireen ay ka mid noqdeen inuu noqon doono horseedka guusha kulmiye uu filayay inuu horseedka noqon doono walaashay rooda iyo dhammaanba ururka ogaal hoggaankiisii golihiisii dhexe dhammaantiin mahadnaq weyn baanu idin celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga walaalkeen maxamed kayn axmed oo hadday nageel mashquulsan iyo hoggaanka xisbiga dhammaantii axmed cabdidheere walaalkii halka fadhiya hoggaanka xisbiga oo maalintii aynu heshiiskan seexaynay dhammaanba hoggaanka xisbiga ay u dhammaayeen farxad weyn bay mar kale noo tahay inaynu maanta halkan ku soo khatinno ku soo gebagabayno guusha insha allahu tacaala ay wada gaari doonaan ogaal iyo kulmiye oo isku noqday xisbigii kulmiye mar kale aada iyo aad ayaan walaashayahooda ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay halgankii aad soo waday iyo dadaalkii aad soo gashay midho wanaagsan buu dhalay waxaanu dhali doonaa inaad guusha iyo goolka aad la dhaliso murashaxa madaxweyne xisbiga kulmiye mudane muuse biixi cabdi murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga kulmiye maxamed xasan saajin sacad saajin iyo sida oo kale soo bixitaanka xisbiga kulmiye mar kale uu ku guuleysanayo inuu xisbiyada qaranka ka simid ahaado guusha iyo goolka dhalintiisa rooda iyo ururka ogaal laf dhabar bay ka noqon doonaan waanan uga mahadnaqaynaa waxaan leenahay jazaakum allahu khayr aad iyo aad baad rooda u mahadsantahay dhammaantiin aad baad u mahadsantiin raxmaan raxiin anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeed kogaal hoggaankiisa sare golaha dhexe guddida fulinta wakiilna ka ah guddoomiyeyaasha ururka ogaal leeyahay waxaan jecle maanta in halkan ku shaaciyo kamid noqoshada xisbiga kulmiye ee ogaal waxaan jecle inaa bulshada reer somalilan iyo taageerayaasha ogaalba maanta u shaacino in aanu qeyb ka nahay dhisitaanka madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi iyo xisbiga kulmiyeba anigoo in yar ka taabanaya nuxurka heshiiska labada dhinac oo ay goobjoog ka ahaayeen hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye guddoomiyihiisa maxamed kaahin guddoomiye ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka koowaad guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo musharax madaxweynaha muuse biixiba iyagoo heshiiskan goobjoog ka wadaha anigoo nuxurka faahfaahinayn oo ka soo qaadanaya qodobo koobkooban waxaanu heshiis wada jira ku saxeexnay qodobadan oo koobsanaya nuxurka heshiiska kow hoggaanka labada dhinac waxay ku heshiiyeen in urur siyaasadeedka ogaal si rasmiya ugu soo biiro xisbiga kulmiye kana qayb noqdo hoggaaminta
يجانغوين تقرشها سياسة ديد اي اولولاها دورشوين كمدحتو يدا اي اورولادا اي كوم ديسان سدحيو تبانك نوفمبر ان انيغو نوحور كسو اورولا يا سيدو كالوحي اغال كويا لندونان حسب وكلمية باور بوحة او كميدي هاي اني قد دا فلنتا حسب كمين نقدان كونا ياشان تراكوبان او صدح كوبنودا سيدو كالي إنه كم النقدان قلها ده حسب كونا يشان تضبط حبناد سيدا قعد هشيسك طبعا حبناد وجود دفلن تيجي قلها ده حسب كل مية سجود شراء إن روسياسات كوجال كوي يشوا سيدا اللي يردا هوجان كوه هيسا روسياسات كوجال وقام من النقدان ونها الآن قاب أي مسير كود السياسة جا كقصوا تعبير كران كونا عبير كران ربيتان كود السياسة جا يس بدلك dalku u baahan yahay siyaasadooda ku wajahan sida awgeed door cad oo siyaasi ah ayaan xisbiga kulmiyay masuuliyiintiisa halkan kaga saxeexanay inaannu kamid noqono sidoo kale waxa qodobadan kamid ah oo aan dulmaraya in ay kamid noqonayaan gudiyada ololaha kaambeynka iyo jaangoynta qorshayaasha siyaasiga ah ee xisbigu leeyahay inay sidoo kale xubnaha ogaal inay kamid noqon doonaan kuna yeelan doonaan mitelaad siyaasi ah oo dhab ah xisbiga kulmiye iyo xukuumadda maanta jirta iyo tabariba isagoo heshiis ku dheer waxa aan taageerayaasha ogaal halkan uu kaga baaqaynaa in xisbiga kulmiye iyo xukuumadda ay qayb weyn ka yihiin rajaynaynaa guul siyaasi ah iyo madaxweynenimo dhab ah oo dalkan ka hana qaata anka sare ee siyaasadeedka ogaal iyo hoggaanka xisbiga kulmiye ee madasha ku sugan iyo dhamaanba dadka kala duwan ee labada xisbi xisbiga kulmiye iyo ururka siyaasadeedka ogaal farxad weyn waxay noo ah 19kii bisha August 19kii heshiiskan u dhameystirmay inaan mar kale maanta ku dhawaaqno in kamid ahaanshaha ururkii ogaal uu kamid yahay xisbiga kulmiye sida ay u sheegtay walaashay roodi ururka ogaal wuxuu ku soo biiray xisbiga kulmiye 19kii bisha August wuxuu raalli waxaanu ku nahay waanu ku noqon waanu ka wada nahay ururka ogaal iyo xisbiga kulmiyeba wada shaqaynta iskaashiga iyo ku soo biiritaanka ogaal ku soo biiray xisbiga kulmiye walaashayarhooda hoggaankii sare ururka ogaal iyo dhammaanba taageerayaashii ururka ogaal waxaanu uga mahadnaqaynaa go'aanka qiimaha leh ee ay qaateen inay ka mid noqdaan xisbiga kulmiye waanu u mahadnaqaynaa waanu bogaadinaynaa waxaanu leenahay jasaakumullaahu khayr maynaan kala maarmayn ma kala maalano go'aanka aad qaadateen annaguna waanu idinla qaadanay waanu idinku soo dhoweynay waxaynu ku heshiinay go'aamada ay rooda ka akhriyay warqadda sida ku cad ee warqaddan labada dhamma aanu saxeexnay waxaanu leenahay walaashay rooda hal gabin dheer baa soo gashay waxaad ka soo qaaday ururka meel hoosaad ka soo qaaday waxaad soo gaarsiisay meel sare oo doonayseen inaad ku tartantaan ilaahay madaxweyne hase yeeshee dalkeenna ayaa u suurta geli weyday sistamkii hawsha u socotay inay u socdaan waxay noqotay in 13ka Noofambar la galo doorashada madaxweynaha saddexdii xisbi qaranay hore una ay wada galaan ururadii kalena ay u tartamaan inay noqdaan axsaab go'aanka aad qaadateen inaad xisbigii kulmiye ka mid noqotaan annaga farxad weyn bay noo tahay waxaad nagu soo biirinaysaan cudud weyn iyo xoog weyn iyo cod weyn oo aanu u baahnayn waanu u baahnayn oo aanu tabaynay oo aanaan ka maarmayn waxaan aaminsanahay ku soo biiritaanka ogaal inuu ee xisbiga kulmiye ay ku soo biireen ay ka mid noqdeen inuu noqon doono horseedka guusha kulmiye uu filayay inuu horseedka noqon doono walaashayarhooda iyo dhammaanba ururka ogaal hoggaankiisii golihiisii dhexe dhammaantiin mahadnaq weyn baanu idin celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga walaalkeen maxamed kayn axmed oo hadday nageel mashquulsan iyo hoggaanka xisbiga dhammaantii axmed cabdiraxmaan walaalkii halka fadhiya hoggaanka xisbiga oo maalintii aynu heshiiskan seexaynay dhammaanba hoggaanka xisbigu ay u dhammaayeen farxad weyn bay markale noo tahay inaynu maanta halkan ku soo khatinno ku soo gebagabayno guusha insha allahu tacaala ay wada gaari doonaan ogaal iyo kulmiye oo isku noqday xisbigii kulmiye mar kale aad iyo aad ayaan walaashayarhooda ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay halgankii aad soo waday iyo dadaalkii aad soo gashay midho wanaagsan buu dhalay waxaanu dhali doonaa inaad guusha iyo goolka aad la dhaliso mulasha madaxweyne xisbiga kulmiye mudane
موسى بيحي عبدي مرشح مدحوين الحقيقيين إيه حزبك كلمية محمد حسن ساجن سعد ساجن يصير أوكله صوبه حتى إنك حزبك كلمية مركل وكو قولي سنيو إنه حزبك غيرك كسم هذا كوشا يقول كارديلين تيسا روضة يقول كوغال لفنا بربي كنا قندونان وانا نقوم بحرنا غينا وحلينا هاي جزاكم الله خير آدي أدوات روضة وما سنتي لما انتين أدوات وما سنتين مركزتا ملكزتا يو وقت كستا بدا عصتون فور تيفي كلاس عوارك ودن بي يا سومالي دا يا عالم كبا إذ لحلقا أي دعيا بدا عصتون فور تيفي سوك الوحان نغلسو عن كرتان برا هايقا بلشدا سيدا فيسبوك يوتيوب يسوك الكويتر سيدا نقطو قفكو قوه ريا ايدا ودا مقالة ايدا انسو قلنو فضلا سبسكريب سار جنبلا الكريق برتي دا يوتيوب سيدو كله لايك يو فلو كله فو برتي دا ان كلان هاي بيج كان بدا عصتون فور تيفي وويلكا وحا اتريسو